madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu maanta ka guddoomay warqadaha aqoonsiga danjirinimo danjiraha ee u mateli doona dowladda austria jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane christian felner madaxweynaha iyo danjiraha markii warqadaha aqoonsiga laga guddoomay kadib waxay ka wada hadleen sidii loo abuuri lahaa xiriir diblomaasiyadeed oo ku qotama iskaashi iyo wax wadaqabsi oo yeeshaan jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo dowladda austria waxyaabihii madaxweynaha iyo danjiraha ay ka wada hadleenna waxaa ugu muhiimsanaa sidii dowladda austria ay kaalin mugleh uga qaadan lahayd dadaalada midowda yurub oo qeyb ka tahay uu ku bixiyo amniga iyo dowladdhisidda soomaaliya iyo sidoo kale taageerada maaliyadeed ee european union-ku uu toos u siiyo dowladda federaalka soomaaliya sidoo kale madaxweynuhu wuxuu warqadaha aqoonsiga maanta ka guddoomay danjiraha dowladda canada u fadhiyi doona jamhuuriyadda federaalka soomaaliya marwo lisa stedelborg danjire lisa waxay madaxweynaha soo gaarsiisay salaan iyo fariin ay uga siday madaxda iyo dowladda canada madaxweynaha iyo danjirahana waxay ka wada hadleen sidii loo adkeyn lahaa loona dardargelin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladaha canada iyo soomaaliya oo soo jireen ahaa runtii sidaan ognahay canada iyo soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir taariikhi ah canada waxaa ku nool jaaliyad soomaaliyeed oo ballaaran waxayna ka mid tahay dalalka gacanta u fidiyay soomaaliya sannadihii ay duruufaha ku jirtay inkastoo canada ay 30 sano u dambeysay kaalin mugla ku lahayd dadaaladii beesha caalamka ee soomaaliya loogu gurmanayay iyo taageerada arrimaha bini aadanimada haddana danjire lisa waxay runtii xaqiijisay in dowladda canada ay haatan diyaar u tahay gacan muglena ka geysanayso sidii loo abuuri lahaa taageero maaliyadeed oo ay dowladda canada ku bixinayso arrimaha horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka ee dhammaan geyga soomaaliyeed.